دكتور إسماعيل حسن حسين وكيل جمهورية مدير سرية جامعة السمت ووصل حسابتي إنه حفلة دوريو شيخ حسن البدوي أقاسمها حفيزك جمعية دارة إيد الصومالية مامورك معلميتي دمان شغالة السمت أرضي دمان تقلن جبليسا والدين تودا أصحاب تودا شرفتا iyo bahda saxaafadda waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan dhammaanteen aan u dabaaldegayno soona dhaweynayno xafladdii 13-aad ee loo qabto ardaydii jaamacadda simad ka qalin jebisay ilaa maalintii ardaydii ugu horreysay ay ka qalin jebiyaan sanadkii 2005 anagoo fursadaas qaaliga ka faa'iideysanayna waxaan u hambalyeynaa dhammaan ardayda qalin jebisay waalidiintooda iyo asxaabtooda allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu idin barakeeyo cilmiga iyo aqoonta aad barateen waxaa xaqiiqo ah geediga waxbarashada aad soo bilowdeen in qof walba uu ka soo bilaabay inuu dugsi qur-aan xaadiro markii uu jiray 5 sano waxaa taas uga sii gudubteen dugsiyada dugsi hoose dugsi dhexe ilaa dugsi sare marxalad kasta iyo wacyi kasta oo aad ka gudubtaanna waalidkiin iyo dadkiinnu way ku farxi jireen waana idin dabalmay laakiin maanta oo shahaadadii koowaad ee jaamacadda aad qaadateen dabcan way ka duwan tahay xafladihii hore ee lidii soo dabaaldegay ilaa maalinta qur-aanka aad dhamayseen ilaa maalintii dugsi hoose aad ka soo baxdeen dugsi sare ilaa dugsi dhexe intaba farxaddan maanta waxay uga duwan tahay kuwii hore waxaa soo kordhay waajibaad culus oo naftiinna iyo mustaqbalkiinnaba ku soo biiray sababtoo ah waxaa intaasoo dhan laidii soo maalgeliyey intaasoo dhan waqti laydinku soo guray intaasoo dhan laydin garab taagnaa waxay ahayd maalmaha ka mid ah inaad is-anfacdaan oo aad isku filnaansho gaartaan isku filnaanshada maanta ayay marka kow ka tahay marka waxaa laydinka rabaa maadaama qofka bani aadamka waxbarashada uu bilaabo laakiin waxbarashada aan laga gaboobin in aad horta waxbarashada sii wadataan oo darajooyinka dhiman ee waxbarashada aad mar walba sii wadataan waxaa laydinkaga baahan yahay inaad bulshada wax ku soo kordhisaan oo waxa ugu horreysa soo kordhinaysaan ay noqdaan inaad fursado shaqo iyo mid wanaagsan oo dadkan anfacada aad u soo kordhin lahayd ugu soo kordhisaan intii aan noqon lahaydeen dad shaqooyin raadin waxaa maanta laydinka sugayaa inaad tusaale wanaagsan u noqotaan bulshada aad la nooshihiin si jiilalka idinka dambeeya aad tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan aad noqotaan waxaa laydinkaga baahan yahay dabcan inaad garab istaagtaan waalidkiin oo in muddo ah idinsoo garab taagnaa oo maanta oo kala sugaayay in ay timaado si aad xirfad iyo aqoon aad u heshaan waxaa laydinkaga baahan yahay inaad adeegayaal u noqotaan bulshada aad ku nooshiin iyo ummadda aad ka nooshiin dabcan dhammaantay waxaan ka wada dharagsannahay in adduunyada maanta aan ku noolnahay ummaduhu waxa ay ku kala hormareen oo ay ku kala fiican yihiin ay yihiin aqoonta ee ummad walba ay leedahay xirfadda ay dadkeeda leeyihiin iyo hal abuurka dadkooda waxaan aaminsanahay kalsooni weyn ku qabaa inaad leedihiin aqoontii iyo kartidii iyo kalsoonidii aad isbeddel muuqda aad kula imaan lahaydeen kuna samayn lahaydeen waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaad tihiin dad walaala ah in muddaana soo wada noolaa waxna isla soo bartay soo wada joogay wax badan ay idiin dhiman yihiin waxaa laydinkaga baahan yahay in aad kalsoonida waxa ugu horreeya oo qofka bani aadamka uu la helo waayo inaad kalsooni buuxda aad naftiinna ku qabtaan saaxiibadiin aad ku qabtaan walaalihiin aad ku qabtaan oo mar walba dad isweheshada aad noqotaan bani aadamka waxa ugu weyn ee uu qof bani aadamka ka fishaa waxaa waaye ixtiraam inaa ixtiraam iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo isku wadajir aad ku wada noolaataan iskuna samaysaan
inaad ka fogaataan wax walba oo idin kala qaybinaya amba aan waxna aan idiin tarayn. waxaan rabaa inaan ugu dambeyn aan kugu hambaliyeeyo xaflad qalinjibinta maanta aad qalinjibiseen. waxaan u mahad celinaynaa waalidkii iyo walaalihii iyo asxaabtii idin soo garab taagnaa xilligaas dheer oo aad soo barateen. ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu idinku anfaco cilmigaas iyo aqoontaas aad barateen. ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mahad celin gaar ah u diro guddiga qabanqaabada oo xafladdan quruxda badan soo qabanqaabinaya muddo ka badan 8 bilood oo maanta noo suurageliyey. aad iyo aad u mahadsan yihiin oo Dr. Axmed Xasan iyo Cali Ibraahim ay hogaaminayaan tiim badan oo ay ka mid yihiin gurgudyada kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda. aad iyo aad u mahadsantihiin. maalin khayr qabta iyo maalin barakaysan. allah. Assalaamu calaykum.